hablo gurbajoog oo ku nool wadanka Ingiriiska isla markaasina qaar kood ay ka soo jeedaan gobolka Sanaag ayaa deeq lacag ah oo dhan $503 soo gaarsiiyay qoys haysta afar curyaamiin ah oo ku nool magaalada Ceer Gaabo waxana deeqdan lacagta oo Aamina Saciid Xidig Rooble u soo wakiilatay iyada iyo hablihii kaleba Cabdi Naasir Axmed Xaaji Aadan Sheikh Xuseen Jaamac Jabli Baax iyo Cali Axmed Cabdiraxmaan oo gacanta ku haya curyaamiintan afarta ka kooban waxaanu maanta la joognaa dadkii curyaaminta ahaa ee aynu nirahno curyaan waa ka fog yihiin oo dee waa isla wada ognahay waa dad nooc hidib oo kala ah marka alxamdulillaahi waxaanu ugu nimid dad muxsiniin ah oo u soo diray lacag lacag badan oo horena waa loo soo diray maasha allahu tabaaraka wa tacaala marka taasaanu maanta u nimid oo aanu isleenahay insha allahu tacaala aad uga gudoonteen dadkii soo diray haddii alla uu yari marka waxaan ku soo dhoweynayaa assalaamu calaykum waraxmatullah magacaygu waa cabdinaasir axmed xajaadan lacag $503 waxaa ii soo diray aamina saciid xidig rooble oo ka wakiila hablo kale oo muxsiniina oo jooga london xaafada woolwich lacagtaas oo ay u soo direen dadkaas masaakiinta oo laynagu imtixaamayo waxaa ka mas-uulaa sheekh Xuseen Jabli Baax baan insha allah rabaa inaan lacagta ku wareejiyo igala wareeg masha allah uu soo sheegay Cabdi Naasir Axmed Xaaji Aadan gabadha Aamina Saciid Xidig ilaahay khayr badan ha siiyo iyadii dadka muxsiniinta hawsha la qabtayba gabadha waxaan ku xasuusanaynaa waa gabadha bilowday sunnahan reer dadkan curyaamiinta gurigan loogu dhisay oo muddo iminka dhowr shan sannadood wax loogu ururinayay intay halka kan timi aragtay dadka kan dabeytina miidiyaha gelisay lacagta miidiyada lagaga duwaya ugu horreysay samaysay arrintaasi guul badan bay gaarsiisay iyadoo kuwa kaloo ceelka afweyne joogaba iyo kuwanba weli sidii wax loogu ururiyo oo maanta ay la hayo wax dee magaranaysaa ku filan muddo waxaan dadka u sheegaynaa xilligan rabadaanta xilligan wax ururin jiray waxaan doonayaa dadka arrintan arka maxay ahayd iyo arrinta dadkii hore uga qayb qaadan jirayba in ay kuwa kan iyo kuwa kale halka jooga imkaan ka doodoonayna cajirada inay wax sida ay wax u soo tari jireen ay wanaagsan u soo taraan waayo qof walba isaga oo ay arrintaasi aakhiradiisa adduunyada dantiisa ku jirtaa sida ikhlaasnimada dadkaasi wax ugu soo siin jireen inay haddana sida ugu soo diraan ayaan ku codsanaynaa asalaamu calaykum waraxmaan raxiim alxamdulillahi rabbil caalamiin wa sallallahu wasallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam an waxaan u ducaynayaa man sanna sunnatan xasanatan falahu ajraha qofka sunno wanaagsan sameeya ajarkiisu leey cid alla ciddii kaga dayata oo kalena wuxuu ajar buuyo xasanaad buu ku leeyahay iyadoo cidna wax laga nusqaaminaynin gabadha waxaa leenahay ilaahay ku barakeeyo cidda la soo bixisay lacagta hadda aan faraha ku hayana waxaa leeyahay allaha barakeeyo kuwa kale ee dhaqaalaha soo diray dadkan wuxuu soo waxaa leenahay allaha barakeeyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dadka ka qayb qaadatay oo dhanna waxaa leenahay allaha barakeeyo waxaa leenahay TV-ga kan istaarna waxaa leenahay allaha barakeeyo aad iyo aad butribka noogala qayb qaatay ilaahay waxaan u baryaynaa ilaahay ha barakeeyo cabdiraxmaan soomaali cabdiraxmaan ilsar ayaa ka waayeel ah ilaahay ha barakeeyo isaga iyo TV-ga uu wax ka duubayaba ilaahay ha barakeeyo waxaan leenahay dadkaas waa dadka aynu arkaynaa ee hilbaha ah kuwan qura maaha kuwa ku jira guri kale oo aan kuwan ka soo rarnay oo iyagu yar yarba ah kuwaas kuwan hal qof baayan kuwa yar yaraa jira oo shan ah iyagana waxaan isleenahay insha allah bisha rabadaan aad xoogga saarteen haddii alla yari marka biidnillaahi baari allah idin barakeeyo hawlka madaali weli waa hogadii waxa weyaan inaga laynagu eegayaa in badan baynu ka wada hadalay dadkuna dad wanaagsan weye alla barakeeyo dadka maxaan ku dhahday dhulkaa jira weliba dadka ugu cajaa'ibka badan waxa weye waxaa walida inkastaan tiriibkan rag iyo dumarba loo kala hadhinba baraka allah fiikum wa sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamed cabdiraxmaan axmed ilsar